السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ضمان داوديال مالك استعد جوكتان أدبان دين سلامية قدهان وحان دين كلا سوها الليا جانل كينا قروح ذا قويس كيتو فضلا هدي جانل كنا قاعد كل عصبت هاي سبسكرايب سار لايك سار كدبنا شير غري سي مركاس برنامج كنا أي أصحاب هذا أي نور أي كولو وداغان إسلام مركاسنا أي نقضان صاحب بدن ذا دو أي عذيقو كلاتاه channel keenna alaaba wuxuu ka faalloodo waxa inta badan ku saabsan yihiin arrimaha qoyska maanta laakiin waxaan idin wadaa gabar Soomaaliyeed oo talana la wadaagtay tala ayay gabadhaana la wadaagtay waa gabar Soomaaliyeed sida la socotaanba programka inta badan aanu kaga hadlay channel kanaga waxa weeye arrimaha qoyska xalinta khilaafaadka qoyska ama isku soo dhawaanshaha qalbiyada kala fogaaday een maanta waxaan idin wadnaa talo gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah ayna la wadaagtay waxay leedahay waxaan ahay gabar aad u qurux badan ilaahay qiimo iyo qadarina u siiyay intaasna ay u sii dheertahay ilaahay wuxuu i siiyay bay leedahay nin aad u wanaagsan nin i tixgeliya nin i qadariya nin nolosheyda mar walbaaba ka fikira nin shaqada guriga ila qabta nin nolosheyda og nin mar walbaaba iga walwala oo iga fikira ayuu allah i siiyey sidoo kale ilaahay wuxuu igu manaystay saaxiibo kale oo aad u tiro badan oo gabdho ah mar walbaana igu yiraahda ninkaagu waa nin daciif ah bal u fiirso ninkaagu waa nin daciif ah ninkaagu ma ahan nin aad adag ninkaagu ma ahan nin u soo jeedo in macnaha uu ka mid noqdo nimanka soomaaliyeed ee aad arkaysaa maxay arkaysaa nimanka fadhi ku dirariyada fadhiya nimanka 24 saac waxyaalaha aan loo joogin ka sheekeeya ninkaagu qayb kama aha sidaa daraaddeed ninkaagu nin daciif ah waaye aniguna waxaan jecelahay ninkaygu inuu noqdo nin ad adag oo bulshadiisa qayb ka noqda waxaan idinkaga baahanahay tala inaad isiisaan bay leedahay gabadha Soomaaliyeed haddaba ninku haddii marba uu ka fikirayo noloshaada haddii uu ka fikirayo howlahaaga guriga haddii uu ka fikirayo nafsadaadu maanta sida ay ku bariday noloshaadu maanta sida ay tahay maxaa kuu macaan maxaa kuu kharar haddii uu kugula hadlayo ereyo soo jiidasho badan haddii uu hawsha guriga kaa saacidayo haddii shaqada guriga taal uu dhinaciisa ka qabanaya haddii uusan isagu islahayn shaqaad ka timida waa daalan tahay seexo oo laakiin uu murugadaada murugadiisa ay tahay waxaan ku leenahay waxaad leedahay nin aad u wanaagsan oo dahab ah oo aad u qiimo badan nimanka adduunka ku noola ninka ugu qaalisan adiga ayaa haystee ha iska sii daanin ha iska sii daanin maxaa yeelay nebigeenna sallallahu calayhi wasallam waxyaalaha uu qaban jiray waxaa ka mid ah in uu xaasaskiisa guriga iyo shaqada guriga uu ka caawin jiray ha nebiga naga oo ahaa khayru khalqullaah adduunkan iyo koonka waxaa saaran ninka ugu kheyrka badnaa oo khayru lambiyaa'i ahaa baa gurigiisa shaqada ka qaban jiray oo dumarkiisa saacidi jiray oo hawsha guriga isagu la qaban jiray soo marka adiga xaggee taagantahay maanta xaggee taagantahay haddaba waxaan ku dhihi lahayn dadka kugula talaya in ninkaaga uu daciif yahay in ay doonayaan ninkaaga in ay kaa qaataan in ay doonayaan ninkaaga in ay adiga kaala wareegaan in ay doonayaan ninkaaga in ay adiga kaa duubsadaan ha xaqiiq weeyaan ninkaaga ayay doonayaan in ay kaa duubsadaan inta badan dadku markii aan cilmi baaris fara badan la sameeyey dadka aanan u baranin jaleeca iyo naxariista inta badan waxa ay ku soo koraan guryo dhibaatadu ay ka taagan tahay oo ay ka mid tahay maxay guri hooyadii iyo aabuhu 24 saac isku dhegan yihiin guri hooyadii iyo aabuhu maalin walba isdagaalaan guri hooyadii iyo aabuhu maalin walbaba xaajadooda lagu jiro bay qofka noocaasoo kale ku soo kortay bay ka dhigan tahay maxaa yeelay qofku marku uu ku soo koro guri naxariisu ay ka jirto marka uu ku soo koro guri hooyadii iyo aabuhu ay gacali iyo gacalisa ma aanay erey kale aanu ka dhaxaynin marka qofku uu ku soo koro guri naxariista ka jirtaay ay dariska deeqayso
waxa uu dareemayaa amaba uu jecel yahay inuu mar walbaaba la kulmo qof naxariista oo naxariis noocaasoo kale u sameeya inuu la kulmo qofka noocaasoo kale mar walba doonaya. Laakiin hadduu qofku mar walba uu ku soo koro guri ay qalalaasa ka taagan yahay, guri dhibaato ay ka taagan tahay, guri isjidjid uu ka taagan yahay, guri isqabqabsi uu ka taagan yahay, qofku markuu guri noocaasoo kale ku soo koro ma yaqaan naxariis, ma yaqaan in loo naxariisto. Wuxuu doonayaa in la jugdhabo, in gabadha la garaaco, in gabadha loo gacan qaado, in gabadha hadalla xunxun lagula hadlo, in gabadha hadal aanay geenin loo adeegsado, in hadal naxariis la'aana lagula hadlo. Sidaa ayay qofku mar walbaba doonaysaa in ay gurigeeda iyo qoyskeeda ku dhaqato. Haa, qofku nooca markuu doonayo noloshiisa hore ayaa loo baahanyay in dib loo fiiriyo, oo xaggee buu ka soo jeedaa? Guriga uu ka soo jeedo waa guri beyskiisu nuuceeya ayaa marka hore in la isweydiiyo u baahan. Haa, guriga qofkaas uu ku soo koray ama gabadhaas ay ku soo kortay waxaa loo baahan yahay inay inta dib loo eego la ogaado beyska gurigaas uu ku dhisan yahay. Ma guri naxariisu ay ka jirtaa mise waa guri qalalaasa 24 saac uu ka taagan yahay? Waa in comparism ama isbarbardhig inta la sameeyo markaa miisaanku halka uu u beddela raaco. Haddii gabadhanu ay ku soo kortay guri naxariis badan, haddii ay kusoo bartay ay ku soo kortay guri kolkoolin fara badani ay ka jirtay, way yar tahay in ay u aragto ninkeeda oo adeega ah oo khaadim guriga uga ah, gurigeeda asayada adeega oga ah, gurigeeda garab ku siinaya hawsha ka jirta, markii ay hawl qabanaysa caruurta isagu ka haya, markii ay caruurta haysana hawsha fudud ee guriga ka jirta u qabanaya, ma aanay dhibsan lahayn oo waa ay soo dhaweyn lahayd. Maxaa yeelay beyska iyo guriga ay ka soo jeedo ayaa waxa uu ku taagan yahay naxariis, mawadda, waraxma. Guri noocaas oo kale ayuu ku taagan yahay. Haddaba gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, annaga keliya ma ahan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan ayaa waxa ay ka rabtaa in ay la taliyaan. Waxa ay leedahay, ninkaygu markuu iga maqan yahay waxa laga yaabaa waqtiga saddex meelood laba meel iyo bar ka mid a aniga ayuu igu bixiyaa. Shaqada marka uu jiro 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo kadib wuu ila soo hadlaa, wuxuu ila hadlaa in ka badan 15 daqiiqo si markaa uu ogaado xaaladayda, isagoo markaa ii adeegsanaya ereyo dabacsan: gacaliso, macaanto, xabiibtii, baby, sidee tahay, xaaladda ka waran, maxaa iga dambeeyey. Waa maalin walba erey joogta oo noocaasoo kale. Maca daalika, dadkii anigu aan la dhaqnaa, saaxiibadayda iyo dadkii aan friend iska dhow leh ahayn, waxay ii arkaan ninka iqaba inuu yahay nin daciif ah oo kartida ragannimada aanan lahayn, oo aan bulshadiisa waxba la qaybsan karin, oo aanan doonaynin inuu qayb ka noqdo bulshada Soomaaliyeed. Adeega ragannimada aanan lahayn bay u arkaan. Sidaa daraaddeed, tallaalkii iyagu ay aaminsanaayeen bay anigana igu dureen, oo tallaalkaaba igu durmay. Noocaasoo kale ayaan aniguna aaminay, oo ninkayga waxaan ka aaminay inuu yahay nin aanan ad-adkayn oo jilaac badan. Haa, ee waxaan doonayaa inaad ila talisaan haddaba qaabkii aan ula dhaqmi lahaa. Waxaan leeyahay gabaray, gabaray, waxaan ku leeyahay haddii aad muuqaalkan daawato ama aad uu ku soo gaaro, fadlan bilow ilaa dhammaad dhegayso, daawo kana bogo. Waxaan ku dhihi lahaa ninka adduunka nimanka ugu qaalisan ayaad haysataa, Ilaahayna uu kugu maneeyey. Maxaa yeelay waxaad sheegatay in aad tahay gabar qurux badan, Ilaahayna hibo uu siiyey intaana ay u dheertahay nin wanaagsan oo dabicsan inaad haysato. Haddaba waxaan ku leeyahay ninkaaga goos dambaha ku hayso qaniin oo yaan laga maqlin sirtiisa, hana la wadaagin dad kale. Maxaa yeelay dad waxaa jira adduunkan ku nool iskaga kaa dhigaya in ay yihiin dad adiga ku jecel, laakiin aanan ogoleyn noloshaada, aanan ogoleyn in aad sii jirto, aanan ogoleyn gurigaagu inuu sii dhisnaado. Maxaa yeelay haddiiba ay u arkaan ninkaagu inuu yahay nin dabacsan, adiga ku jecel, hawsha guriga kula qabanaya, noloshaada ka fikiraya, wax ma cuntay, ma qadeesay, ma quraacatay ku dhahaya, haddiiba ay u arkeen inuu yahay nin xun, nin dabacsan inuu yahay, nin raganimadiisu aanay dhammaystirnayn inuu yahay, haddiiba ay u arkeen. Haddaba gabdhahaasu ma ahan gabdho doonaya in ay noloshaadu sii jirto, ma ahan gabdho doonaya in uu gurigaagu sii dhisnaado, mana ahan gabdho doonaya in nolosha adduunka aad farxad kula noolaato ninkaaga Ilaahay uu kuu baneeyey adduunkana aad ka dooratay ee ogow.
gabdhahaas waa gabdho doonaya in ay gurigaaga dumiyaan, ninkaaga kugu diraan, reerkaaga burburiyaan, nolol kale oo cusub aad dib u bilowdo, isla markaasina ninkaaga ay kaa baloogaan noloshaas adiga ay kuu diidan yihiin, raba inay ayagu asaga la qaybs kula qaybsadaan ayagu ay rabaan inay isaga kula qaybsadaan. Maxaa yeelay Soomaali waxay tiraahdaa naagtii ninkeeda haysan wayda waxaa helayso naag u hayso ayay helaysaa. Naagtii ninkeeda haysan waydo waxay helaysaa naag u haysa isaga. Haa, maxaa yeelay adduunkan gabar wanaagsan hadduu Allaah ku siiyo waa lagu faanaa ee lagama faano, wiil wanaagsan hadduu Ilaahay ku siiyeyna ha ka faanin, sirtiisa bulshada kale ha la wadaagin, wax walba aad ku qabtana u qarso. Maxaa yeelay adiga ayaa maanta adduunkan calaf wanaagsan ku helay, adiga ayaa maanta qiimo wanaagsan jooga, adiga ayaa maanta nasiib wacan adduunkan ka jooga oo helay nin indhihiisa kaa jecel. Sidaa daraaddeed ka faa'iidayso fursaddan qaaliga ah oo quruxda qoyska tu ay kugula talinayaan iyo bulshada kale ee Soomaaliyeed. Qaybta commentigana aad ka akhrisan doonto ninkaaga ku dhiganow, marnaba ha fasixin, jeclaw nolosha sida ay tahayna kula dhaqan. Maxaa yeelay wallaahi inaadan soo helaynin, dadku waxay igula taliyaan bay tiri, weliba gabadhaasi ay gabdhaha saaxiibaday ay igula taliyaan bay tiri, ninkaagu marka uu kula soo hadlo hadalla aad adag kula hadal, hadalla dibicsan ha kula hadlin. Maxaa yeelay hadhow intuu jacayl kugu abuuro noloshaadana aanan ka bixin jacayl ah intuu kugu abuuro ayuu kaaga dhaqaaqi doonaa. Inta aad jaanis ka haysato ninkaaga ka faa'iidayso oo derbiga isaga qabo, hadal aad adag kula hadal si aad wax walba uga hesho. Laa wallaahi saa ma aha. Adduunka lagama helo gabar aad adag in ay nin ku soo jiidato aad adeeggeeda, adduunkan kama helaysid nin noocaas oo kale ah. Nin aad adeeg aad ku soo jiidataa heli maysid. Dabacsanaanta uu kuu dabacay buu adiga kugu soo jiitay, adiguna mid lamida ugu bedel. Maxaa yeelay wajazaa'u min jinsi alcamal, aljazaa'u min jinsi alcamal. Haa, maxaa yeelay alkaylu aladii tukiilu bihi linnaas sayukaalu bihi calayk. Haddii fursaddan qaaliga ah aad maanta ka faa'iidaysan waydo ee ninkaaga aad ku haysato farxaddan quruxda badan, noloshaan macaanka badan, qiimaha leh ee aad ku haysata ninka ku qabo, haddii aad ka faa'iidaysan waydo caruurta aad dhali doontana aad uga faa'iideyn waydo, waxaad helaysaa nolosha aad doonaysa ee aad adeega ah mid adiga kaa daran oo laba jibaar adiga ku dhaafayaad la kulmaysaa. Maxaa yeelay adiga ayaa ka faa'iidaysan waayey fursaddii ku soo martay oo nin wanaagsan Allaah uu kugu deeqay. Haddaba waxaan ku dhahaynaa gun iyo gabagabadii, Ilaahay wuxuu ku siiyey nin wanaagsan oo raacay waddadii wanaagsaneed ee Nabiyullaahi Maxamed sallallahu calayhi wasallam uu noo asteeyey, ay ahayd qoys waddadiisa la raaco, isla markaasina isaga lagu daydo oo markaasi qaabku xaaskiisa iyo reerkiisa ugu adeegi jiray la raaca taladiisa, xaaskaagana aad u adeegto. Haa, nin waddadaa raacay oo waddadaa nebiga haysto oo dardaarankii nebiga haysta ayuu Ilaahay ku siiyey, ee ha iska sii daanin talada ugu dambaysa ee aan ku siinayo, middaas weeyaan ee ka faa'iidayso. Fadlan wixii tale iyo tusaalooyin ood qabtaan ama gabadha Soomaaliyeed aad kula talin lahaydeen qaybta commentiga ah inoogu soo reeba. Haddii aad subscribe inoo ahayn, saar si marka aad u noqoto saaxiibka naga dhow ee markaasi hela dhammaan fiidiyowyada aanu soo dhigna nalana wadaagi doona. Haddii markaasi aad subscribe noo ahaadna, fadlan nala sii joog, sii sheer garee si aad markaa ula wadaagto dhammaan barnaamijyadanada qiimaha badan asxaabtaada kale ee adduunka dacaladiisa ku kala nool. Waad ku mahadsantihiin daawashada fiidiyowgeennan. Inta aan barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waa anigoo Cabdulaahi Macalin Xuseen ah waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.